deegaanka balanbaal waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer waxa saameyn baan ku keenay daadadka iyo roobabkii kala duwanaa ee ka daayay deegaankani waxana deegaankan ka qodmay boholo waaweyn kuwaas oo dadka deegaanku ay ka cabanayeen isla markaana dib ku hayay qaar ka mid ah masuuliyiinta sarsare oo ka socda xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa ay ka jawaabeen baahidan ay ka cawdeen dadka deegaanku ee ah boholaha waaweyn ee ka qodan iyo sidoo kale baahiyo kale oo ka jira deegaankan balanbaal waxana masuuliyiintani ay u kaxeeyeen cagaf ka awda boholaha waaweyn ee ka qodan deegaanka balanbaal dadka deegaanka oo isugu soo baxay barxadda hore ee deegaanka balanbaal ayaa waxa ay u mahad celiyeen isla markaana sheegeen inay codkooda iyo cududoodaba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale murashaxiisa Dr. Abdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waanaan u mahad celinaynaa cagafta ay noo keeneen iyo boholaha ay naga xireen codkana waanu siinaynaa labada codba waxaanu leenahay haddaanu baree balanbaal aanu nahay waxa weeye waxaanu taageersanahay oo aanu ku haynaa wadani maanta cagafyadii oo ay noo keeneen oo boholihii ay naga xireen waanu ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay kulmiye ballanku noo qaaday waanu ku haynaa waxa uu ahaa fartinaad eersan doontaan ween kulmiye kulmiye fartinaad eersan doontaan buu dee waajibkiisuna wuxuu ahaa kaa maanta aan ugu abaal gudnay waxaanu ku haynaana warniyahow ma jirto kulmiye waxaan soo dhaweynaynaa wadani oo u mahad celinaynaa waa wadani codkayga waxaanu siinaynaa waa wadani labada codba waxaanu siinaynaa waa anagu waa wadani wadani waxa waddanka marayaana weeye kaasi inuu dhacay dadku waa ogyahay kulmiye wuuna dhacay dadku waa ogyahay haweeye xusbiga inoo yimi ee inoo ballan qaaday wixii noo qabtay mahad bay mudayyin dowladda somalilan ilaa marka laga soo qaado cigaal miyaynu wax ka helayno wixii noo qabteen riyaala miyuu wixii noo qabtay siraaya miyuu wixii noo qabtay waxa weeye maanta waxqabadkii ugu horreeyey ee xusbiga wadani hordhaciisii sow maaha waynu ugu mahad celinaynaa codkana waynu siinaynaa labada codba wadani baanu soo dhaweynaynaa salaanta islaamka ta ugu qiimaha badan le baanu ku soo dhaweynaynaa sharafta islaamkaanu ku soo dhaweynaynaa boholaha ay naga xidheen iyo baahida aanu qabnay sida aanu ugu dhicaynay lagama sheekeeyo adhagayguma xiroodo bohol awoodeed meel kalean ka wareega oo aan bohosha ahayn aad iyo aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan gacanta u siinaya labada codba waa siinaya anigii awlaadayda iyo wixii isoo aqaaribsada labadaba waa siinayaa aad baan u doonayaa ilaahay waxaan ka baryay ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo oo waxaan ku idhi nagu guuleeyo aad nagu guuleeyo noo barakeeyo waxa weeye waxaynu u codaynaynaa xusbiga wadani ayaynu u codaynaynaa waana uga mahad celinaa taa maanta ay inoo qabteen oo hordhaceedii uu yimi waynu uga mahad celinaynaa ta dambena waynu ka soo leynaa inoo soo kordhiya alla waa doonaynaa xusbiga wadani waanu soo dhaweynaynaa waanu u mahad celinaynaa waanu haddii rabbixi hore waanu u codaynaynaa waanu taageersanna qabadkaa maanta noo muuqday yaanu ku dooranaynaa wixii dambena waanu kaga sugaynaa cagafta ay noo keeneen xusbiga wadani waa ku mahadsan yihiin waanu u baahnayna boholaha xidhaysa waanu u baahannahay waxaanu kaloo u baahannahay magaalada xusbiga kulmiye wuu la dib wuu la dhacay waxba wuu noo qaban waaye wax horumara kama hayno waa la dayacay waxaanu doonaynaa wadani maanta cagaftaasoo quraanu ka haynaa wixii dambena waa ka sugayna xisbiga wadani waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan waanu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu horreeyay